السلام عليكم صاحبيال سوري وهذا ما انت هذي الله يدمو وحان اللي وذا يقدونا عشر فائدين وضلع عشر كان وكم تازي استوديو ما لنك دويت وحان شرحني سيدا باقراون كا جرين لوغو دي كان شرحني ما انت وحان شرحي دونا هذي الله يدمو ان سيدا لو سمييو هايلايت سيدا لو سمييو تسالي احان قيب كامي دا صورك ان اد هايل سبوتلايت وحلي هذكو سمييسو qaybad qariso qaybad soo deeso highlight samayso kuwaas oo dhan ayaan sameyn doonaa color ka looga bedelo black and white looga dhigo kuwaas oo dhamaan igeegi doonaa maanta hadii aad leedmo marka ugu soo horeysa waxaan soo qaadanayna video aan haysanay ama aynu doobnay ayaan soo qaadanayna video ga marka meesha soo gelino oo inoo soo galo waxaan sameyneyna waxaan rabnaa inaan marba tusaale ahaan qofka daawanaya uusan ku daalin oo marba aan si ka dhigno tusaale ahaan blur ka leftiisan isticmaali doonaa waxaan tagi doonaa barta ay ku taalo annotations waxaa kugu soo horeyn doona qoraal falaadhaha tagi meesid wadka boodiisa kuwan oo dhan waxaa tagiysaa barta ay ku taalo waxa la yidhaahdo special taa special ayaa la dhahaa blurkii iyo pixelate iyo highlight iyo kuwaas oo dhan baa ku jira clickable iyo kuwaas oo dhan baa ku jira kanoo ka leftiis waa clickable waa interactive marka lagu dhufto shaqaynaya een cashar ka dambe kaan idinku tusi doonaa tusaale ahaan waxaan soo qaadayaa ugu soo horreysiin doonaa ee kano kale aan ugu soo horreysiin doonaa kan marka wuxuu sameynayaa wax leedahay waa blur eeg blur inta aad rabto inaad blur ka dhigtid baa dooranaysaa ilaa tusaale ahaan ma intaas aad rabto inaad qarisid ilaa wejiga intee qarinaysaa een ilaa intee buu socon doonaa ama sawirka dhan baa socon doonaa ama videoga in kamid tusaale ahaan taarika gaadi ayaa aragtay inay ku jirto videogaaga ama sawir ilmo yar ama dad baad aragtay qof aan raalliba ka ahayn isaa daraadeed videoga saasuu noqonaya eeg eegu intaasuu qarinayaa haddaad rabtood ka yarayn kartaa eegu aad ka yarayn kartaa intaasoo kale aad ka yarayn kartaa haddaad rabtood soo jiidaysaa laakiin waa inaad dul taagantahay dee markaad jijiidaysid asaga waynu kuu dooran yahay waa jijiidaysaa markaa qaad saadhe marba meeshaa rabta ka qari waxaa kaloo samayn kartaa ka kuxiga oo la dhaho isagana spotlightka halkan waa ka kusoo darsamay saa arkaysaan halkan aan keeni doonaa spotlightku marka haddaan dul nimaadno aan dul tegaynaa isagana spotlightka tusaalan videoga waxaa rabtaa qofka isagoo sharaxaya marba inaa in soo deyso tusaalan in ka madoobeyso in tusto tusaale ahaan dhankanoo kale ayaynu rabnaa in gaar loo arko eega gaar loo arko si qofka u daawanaya uusan ugu daalin eeg waa idinka ku arkay videoska waa idinka ku arkay eeg intaasoo kalean qofka soo saaraynaa intaa markaan soo saarno kala badh wejigiisa ayaan soo saari doonaa haddana waxaynu samaynaynaa spotlightka leftigiisii kan hoose ayaynu qabanaynaa haddaad rabto mar labaad soo gasho halka kan keenso hala mar ha keensatid falaadha soo kaxee dultag iyada markaad dul tagtid haddana inta kalena gaar u muuji saanu soo wad so that qofka marka ku daawanaya kugu daali maayo qofka marka ku daawanaya kugu daali maayo sababtoo iminka markaynu saan soo dhahno aynu bal isla daawana soo noqdo okay marka si fiican baa u aragteen baan filayaa faa'iidooyinka ay labadaas leeyihiin waxaa kaloo jira isaga laftiisu halkan highlight kalaa ku jira blurka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay diidaan oo dhahaan blurka anagu ma rabna blurka ka duwan maan rabnaa blurkan ugu jiraa laftigiisu eeg blur waa kaas waa kan laftiisu waa pixelate baan leeyahay sorry pixelate waa isku dhex yaacinanaa pixeliska sorry markaan dul tagno isagana eega waa isku dhex yaacinaynaa aan dul tagno markaan dul tagno pixelate saasuu noqonayaa pixelateku marka waxa weeye wuxuu isku dhex yaacinayaa shayga meeshiibuu isku dhex yaacinayaa pixelation buu ku sameynayaa pixeliska meeshuu isku dhex yaacinayaa kaana waad isticmaali kartaan laftigiisa ka soo qaad qoraal ayaad haysataa qoraalku waxaa rabtaa inaad buug baad soo bandhigaysaa buugga inaad marba meesha aad marayso aad highlight garayso ayaa rabtaa tusaale ahaan waxaad tegaysaa mediaha videogano kale kasoo qaadaan soo meeyey library wuxuu ka hadlayaa buug ayaa ku jira qoraala qoraalkan soo qaadno halkan imaadno waxaan tegaynaa marka isla meeshii hadda aynu joognay annotations halkan aan kasoo tegaynaa special waa kan qalinkaa soo qaadaysa highlightka markaa soo qaaday halkanaa keensanaysaa markaasaad meeshii aada u rabtay geynaysaa intee highlight garaynaysaa inteeba highlight kaaga baahan haa intaasaa ka fikiraysaa wakaasaasoo kale ama haddaa rabto saasoo kale eeg saasoo kalea ka dhigaysaa eeg saasoo kalea ka dhigaysaa saasoo kalea ka dhigaysaa wakaas
so wuxuu kaas ka caawinayaa halka laftiisa waxaa kordhin kartaan scale-kiisa waxaa kordhin kartaan opacity-giisa inta wax laga dhex arkayo kuwaasoo dhan waa kordhin kartaan waxaad eegi kartaan properties-kiisii waad furi kartaa wax xidhi kartaa man leenahay wax all this waa eegi kartaa marba ka fill colorka ka bedeli kartaa green baa ka dhigi kartaa wakaas so kuwaas waxa weeyaan waa highlightkiisna waa markaa hadhowto qoraal soo bandhigaysid tusaale ahaanaad marba highlight garaysid intaa u baahan tahay waxaan geli doonaa qeybta waan ka baxaynaa waxaan tegaynaa qeyb kale oo aynu maalinka dhaweyto waxaan yaro sharaxnay transitions behaviors waan sharaxnay special waxaan tegi doonaa visual effectiska ayaan tegaynaa visual effectiska markaynu nimaadno hadda uma baahni kuwan dambe kuwan waa iska saarayaa intanba waa iska saarayaa okay waayahay waxaan u baahan inaa bartaan imaado videogana rabaa inaa imaado videogan waxaan rabaa tusaale ahaan video kasta saa waa laga dhigi karaa kaloo tusaale ahaan drop shadow baa dhigi kartaa drop shadow markaa dhexdi waad soo jiidaysaa saasaa ugu soo duutuureysaa maraa kusoo duutuurtid halkan ayuu kasoo baxayaa marka si fiican u fiiriya halkanuu kasoo baxayaa drop shadow hadhkaasoo kordhin kartaa scale-ka hadhka waad kordhin kartaa haday sorry scale-ku waa shaygan intuu scale-kiisu la egyahay sorry aan iska dayno kaas kana sheegayaa marka drop shadow opacity-giisa kordhin kartaan so drop shadow-ga waad isagana waa isticmaali kartaan border ayaa u samayn kartaan borderki waa kan borderka waan kusoo darnay so mid kasta hoos u raac haddaad waa kan iminka drop shadow-gu waa kan sorry drop shadow-gu waa kan drop shadow-gaad korkordhin kartaa opacity-giisa blur-kiisa waxaan odhan waa kordhin kartaa waxaa kordhin kartaa inta angleskiisa wixiiso dhan waa kordhin kartaa waxaa kordhin kartaa ease in iyo ease outkiisa borderka marka hadda soo jiido oo border saa ugu soo darto laftigiisa halkanu imaanaya borderka halkanu imaanaya waa kan isna borderkii borderka midabkiisa waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan casaan waxaan leenahay intable ekaanayaa thicknesskiisa thicknesskiisa oo kale waxaan ka dhigi karnaa inta inagu aynu doono boqol laba boqol waa idinka arkaya hareerihiisa iminka hareeraha waa idinka arka hareerahaasuu ka noqonayo waad aragtaan marka hareerahaasuu ka noqonayo widuun muuqdaa oo caadi baynu arkaynaa saa daraaddeed waan yareynaynaa waxaan ka dhigaynaa madowgoods baan ka dhigaynaa kadibna hadhow waxaan ka dhigaynaa 10 oo kale hadda uu yaraanaya hadeer eegwakaas caddaan haddaa ka dhigto eeg iminka caddaan baad ka dhigtay white baa ka dhigtay gebigiisaba white waa idinka ku arka dhinacaas uu caddaanayo iminka marka kuwaas saasay noqonayaan aynu ula jeedno aan doorano marka videoga aan tusaale ahaan ka dhigno 50 ka dhigno waa idinka arkaya caddaanka dhinacu kasoo galay intaa markaan dhammayno waxaan rabnaa inaan isagana kusoo darno waxaa la yihahdo color adjustment black and white baan ka dhigaynaa iminka waa kan color adjustment color adjustmentiga marka waad bedbedeli kartaa laftigiisa waa kan waad yareyn kartaa kan qaraamiyaad baad ka dhigi kartaa tusaalan black and white si mararka aad filimaanta sameynayso oo kale adoo sharaxaya mar aad black and white uga dhigtid marna caddaan uga dhigtid saturationkiisa kordhin kartaa wakaa so kaasna kaas weeyaan waxaa kaloo isna meesha aan ka marnayn oo ku jira colorize color kale aan ku dari karnaa color kale ayaan dul keeni karnaa laftiisa so hadda color adjustment oo kale ka saari kartaa bartaayare crosska ku dhufanaysaa kanoo kale waa iska saari kartaa borderka kanoo kale waa iska saari kartaa mid walba crosskiisa yarbaad ku dhufanaysa waad raacaysa colorize-ka aan dib soo celino aan kusoo dultuurno colorize-ka green keliya weeyaan iminka waxaan ka dhigi doonaa casaan baan ka dhigayaa okay waan yareynayaa marka kanaan yareyn doonaa eega amountigiisa yareyn kartaa waa kordhin kartaa so hadha waxaa la raba markaa video sharaxaysid ama qofku aad waxu soo daynaysid inaan barba black white green red in madoobe in cadee in soo daa in soo loogu daalin waxaanaa sameynaysid oo dhan okay waayahay intaas marka waxweyaan waa intii maantaan idigu talagalay aad ba ugu maadsantihin daawashadiina saaxibyaal asalaamu calaykum qeybta ugu dambeysa ee aan rabo inaan idinla wadaago waxweye ayaan la ilaawin in la practice gareeyo dadka kalena loo sheego because maanta haddaadan waxba qabanin berri ma qabanaysid videoyada kale faa'iidada leh ee ku jira lasic academy waxaan rajeynaynaa daawan doontaan iyagana asalaamu calaykum.